gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka deegaanka laanta Xawataako ee degmada Holwadaag. Kulankan ayaa yimid kadib markii ay cabasho ka timid ganacsatada iyo dadka deegaanka oo la xiriirta in xal loo helo biyo friisinka iskuulka Xamar Jajab ee degmada Holwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada ka dhageystay warbixino la xiriirta dhibaatada lagu qabo biyo friisidka, waxaana lagu ballamay in kulamo kale la isugu yimaado si wax looga qabto arrintani. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay ku mashquulsan tahay sidii xal waara loogu gaari lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqda uu keeno nimcada eebbe ee roobka ah. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogeeyaha guud ee gobolka, iyo gudoomiyaha degmada Holwadaag Cabdimaajid Yara Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.